My name is Abhishek. When I was 14, magacayga waa Abhishek. Markii aan jiray 14 sano, gurigayga ayaan ka cararay dagaalna dhexmaray qoyskayga awgii. Nin sacuudiga u dhashay ayaa ii waday Kirilla, islaamka ayuuna i baray. Islaamka ayaana galay 2 sano ka hor. Haddana waa kana dadkan dhan hortiisa ayaan islaamkayga ka muujinayaa oo ka cadaynaya. Ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuulu. Waa maxay su'aashaadu walaal? Ma jeceshahay inaad su'aal weydiido Dr. Zakir? Maya mudane. Dr. Zakir, hadalkiis inaad tacliiqdo ninkan. Waan ku soo dhawaynayaa walaalkayga sharafta badanow. Waxaana kugu soo dhawaynayaa soo gelitaanka diintiinna. Waxaana aad u fiican in hadda awoodo inaad sheegto in ninkaasi sacuudiyaanka ahi uusan kugu handadin. Maseef ayuu kugu handaday walaal? Maya. Ma awood? Maya. Ma wax hub ah? Maya. Maya, aniga ayaa si kal iyo laab ah islaam. Maasha Allah, qaybta istikbaaraadku way iga xaqiijinaysaa warka. Maasha Allah. I would like to give you a translation of the Quran. Waxaana jeclahay inaan ku siiyo tarjumidda Qur'aanka. Halkan masraxa imaaw ee laga khudbeeyo. Waxaan xasuustaa markii aan soo jeedinayay muxaadaradii ugu horeeyay 8 maalin ka hor. Halkaa dadka dhexdooda waxaa joogtay gabar walaasheen oo islaamka gashay. Irumaysta ma awooda inaan wajiga arko. Kaliya waxaan awoodaa inaan arko wajiga qofka su'aasha weydiinaya oo bidixdeeda ah. Mikrofoonkaas agtiisa ma awooda inaan wajigaaga arko. Mana aanan awoodin inaan arko wajiga gabadhii maalintaas islaamka gashay. Waa maalintii koowaad, maalintii sabtiga. Istikbaaraadkuna waa ii imaadeen si ay ii weydiiyaan uga jawaabo darajadii haweenaydaas. Waxaan u sheegay inaanan garanayn xitaa wajigeeda. Laga yaaba inaad adigu ka daawateen telefishinka. Dadka meesha joogana aad ayay u badnaayeen. Waxaa hubanti ah dadku inay wajigaaga ka daawanayaan telefishinka. Aniguse ma arko wajigaaga. Sidaa darteed hadda waad awooddaa dadka inaad ugu marqaati furto in qofna uusan awood ku adeegsanin. Mana jiro qof ay suurtagal u tahay inuu awood adeegsado si uu kugu qasbo gelitaanka islaamka. Haddaad adigu qalbigaaga iyo xubnahaaga ka jeclaatay, dhulkeenan hadda Hindiya waa waddanka ugu yar waddamada caalamka ee uu dastuurkeedu dhigayo in muwaadin kasta oo Hindiya xaq uu leeyahay in uu faafiyo kuna sugnaado diintiisa. Waa waddan dimuqraadi ah. Aniguse waan ku faanayaa waddankan, kaasoo xaq inoo siinaya inaan diinteenna faafino oo aan dacwada dadka ugu yeerno. In qof diin gelitaankeeda teerabta ha ahaatee lagu qasbo waa mamnuuc. Mamnuuc oo keliya kama aha qaanuunka xukuumadda Hindiya oo keliya, balse waxay mamnuuc ku tahay xitaa islaamka. Mana awoodaan inaad qofna ku qasabtaan soo gelitaanka diinta islaamka. Adinku risaalada ayaad gudanaysaan oo dadka gaarsiinaysaan. Haddii uu diinta soo galo waa arrin wanaagsan, haddii uuse soo gelin wax dhib ah ma jiro. Maxaa yeele annaga ugu yaraan waxaa awoodnaa inaan ilaaha weyn hortiisa ka marqaati kacno maalinta qiyaama inaan diintiisa dadka ugu yeernay. Waan ku mahadcelinayaa walaalkayga soo gelitaankaaga diinta islaamka, aad ayaa u mahadsan tahay. Walaalkeena Abhishek ee su'aasha weydiiyey qaybta dambe ee laga muxaadareeyo ayuu mana rabo inay ka tagto fursadii uu kula kulmi lahaa Dr. Zakir Naik, qur'aanka tarjumaadiisa uga qaadan lahaa inuu muqaabaleeyo ayaan u ogolaanaynaa. Takbir!